Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Gra TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo diyaariyay qorshe uu ku dhawrjabinayo xildhibaanada mooshinka ka wada xukuumadiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoomiyay kulanka labaad ee kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo looga hadlay dib u eegista dastuurka dalka. Midowga Yurub oo ku hanjabay inuu joojin doono dhaqaalaha uu siiyo Soomaaliland haddii aysan xisbiyada Soomaaliland si degdeg ah heshiis uga gaarin muranka doorashada Soomaaliland. Soomaaliya oo dalka Imaaraadka Carabta uga qayb galaysa shir lagu soo bandhigayo maalgashiga dalal gaaraya 104 dal. Al-Shabaab oo ku amray wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle inay ka guuraan mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xisbiga dawlad deegaanka Soomaali Galbeed oo laga bedelay magacii iyo calankii uu horey u lahaa xisbigaasi. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan marna sax noqonayn iyo sanatar Cabdi Qayb Diid oo hadalkaasi ka hor yimid. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ku dhawaaqay dibad bax soconaya muddo 3 maalin iyo goobihii ganacsiga xaafadda Islii oo albaabada la isugu dhuftay. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Gra TV ku daawan doontaana waxaa kamid ah haweenay u dhalatay dalka Shiinaha oo gashay guriga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyada oo wadata aalada halisa. Shacabka dalka Algeria oo u dabaaldegaya is-casilaadii madaxweyne Cabdulaziz Bouteflika. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay ayagoo dhamaystiran. Isku soo noqdo haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhamaystiran aan ku bilaabo sida horraca wararkeena aan idin kugu sheegayba. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa saacadihii la soo dhaafay ka socday kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay lahaayeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre iyo golihiisa wasiirada. Kulamadaasi oo lagaga arrinsanayay sidii lagaga hortagi lahaa mooshin ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka wadaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Qayre. Ajendaha ugu weyn ee kulamadaasi wuxuu yahay sidii looga hortagi lahaa mooshin wadayaasha ku kacsan xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre ee ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee dalka. Dawladda Soomaaliya ayaa aaminsan inuu saameyn xoogan ku yeelan doono mooshinkan ay iminka abaabulayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah dawladaha shisheeye iyo xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya oo doonaya in meesha laga saaro Ra'iisul Wasaare Qayre iyo xukuumaddiisa. Inta badan xildhibaanadu waxay ka soo horjeedaan hanaanka siyaasadeed ee xukuumaddu ay ku shaqeyso. Ra'iisul Wasaare Qayre ayaa lacag badan ku bixinaya baajinta kuwa isaga ka soo horjeeda, iyadoo la soo sheegayo in xildhibaanada muxaafadka ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyay ee lagu dhabarjabinayo xildhibaanada mooshinka wada. Lama oga sida uu ugu guuleysan karo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre qorshahaasi uu doonayo inuu ku dhabarjabiyo xildhibaanada mooshinka ka diyaarinaya xukuumadiisa, iyadoo markaasi ay sidoo kale socdaan dadaallo ay wadaan xildhibaanada mooshinka diyaarinaya oo taageero dhankooda helaya. Balse xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre ayaa u badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay intooda badan xildhibaano yihiin, taasi oo sare u sii qaadaysa rajada uu Ra'iisul Wasaaruhu ka leeyahay in la wiiqo mooshinka laga wada xukuumadiisa. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka sheegeen magaalada Muqdisho inay mooshin ka diyaarinayaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Qayre oo ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay ammaanka dalka iyo horumarkaba. Balse xukuumadda uu horkacayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qayre ayaa aaminsan weli inay fursad haysato oo ay ka dhabayn karto qorshayaasha hor yaala dalkana ay ka saari karto dhibaatada iminka haysata. Tan iyo markii uu hadalkaasi ka soo yeeray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay xukuumaddu waday dardargelinta howlaha loo igmaday, iyadoo iminka sidoo kale howlahaasi ay barbar socdaan in laga hortago mooshinka laga wado xukuumadda uu horkacayay Ra'iisul Wasaare Qayre. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye waxaa ka furmay magaalada Muqdisho qaasatan xarunta golaha shacabka kulanka labaad ee kala fadhiga shanaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
boqol konton iyo lix dhibaan ayaa kulanka soo xaadirtay waxaana kulanka warbixin looga dhageystay guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka labada aqal ee uu madaxda u yahay senator Cabdi Xasan Cawaali Qaybdiid kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyadoo xildhibaanadu ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen dastuurka dalka iyo sida lagu dhameystiri karo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulanka maanta yeesheen baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay dastuurka Soomaaliya uusan dhameystirmayn inta ay Soomaaliland ka maqan tahay Cabdiwali Sheikh Muuday ayaa la siiyay hadal kooban waxaana hadalkiisa uu xoog ku saaray hawlaha dastuurka iyo dib u eegista ku socota Muuday ayaa sheegay in caqabadaha haysta dastuurka Soomaaliya ay ka mid tahay Soomaaliland in aan lagu xusin warbixinta isla markaana wax wada tashi ah aan la sameynin waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliland ay ka mid noqoto hawlaha dastuurka Soomaaliya markaasna uu noqon doono dastuurku mid loo dhan yahay Xuseen Carab Ciise oo ah xildhibaan ka soo jeeda Soomaaliland ayaa madasha ka sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan sax noqonayn inta ay Soomaaliland ka maqan tahay waxa labada xildhibaan u jawaabay gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka labada aqal ee dalka senator Cabdi Xasan Cawaali Qaybdiid oo sheegay in dastuurka uu sax noqonayo marka afti dadweyne loo qaado oo kaliya Senator Qaybdiid ayaa sheegay in iminka ay wadaan sidii loo dhameystiri lahaa qodobada dastuurka dalka ee qabyada ah kadibna baarlamaanka loo horkeeni lahaa si ay u ansixiyaan oo ay iyaguna dib u eegis ugu sameeyaan kadibna dadka Soomaaliyeed la hor dhigi doono oo afti dadweyne dastuurka loo qaadi doono si uu u noqdo dastuur dhameystiran oo u yeesho dalka Soomaaliya ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo kulkii horeba kulanka daahfuray wuxuuna gudoomiyuhu markaasi cudurdaar ka bixiyay baaqashadii labadii maalin ee ugu dambeysay ku timid kulamada baarlamaanka asagoona waqti u qabtay ka hadalka qodobka amniga ee lagu muransanaa gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadal u jeediyay xildhibaanada baarlamaanka iyada oo kadibna la gudagalay dhageysiga warbixinta ay markaasii soo gudbiyeen guddiga dib u eegista dastuurka gudoomiyaha baarlamaanka ayaa jeediyay qodobad uu kaga hadlayay hawlaha horyaala baarlamaanka iyo waqtiga harsan waxa sidoo kale uu soo hadal qaaday baaqashadii kulamadii u dambeeyay ee koorum la'aanta u baaqday Mursal ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodi doonaan xaaladda amaan ee dalka oo maalmihii la soo dhaafay faraha ka sii baxaysay ku dhawaad 20 xildhibaan ayaa dhawaan saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in si degdeg ah golaha shacabka ay kaga doodaan amaanka dalka si loola xisaabtamo xukuumadda oo horkacaya ra'iisul wasaare qeyre dhinaca kale wararka aan helayna ayaa sheegaya in gudoomiyaha baarlamaanka uu amray in warbaahinta aysan goobjoog ka noqon doonin kulanka maalinta Sabtida dhacaya ee lagaga hadlayo xaaladda amniga ee dalka kulanka Sabtida oo looga hadli doono arrimaha amaanka ayaa waxa xoog lagu saari doonaa amaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaana soo jeediyay dalabkaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya ilaa 20 xildhibaan xildhibaanadan ayaa sheegay in xaaladda amniga ee dalku ay tahay mid iminka faraha ka sii baxaysa loona baahan yahay in xukuumadda lagu la xisaabtamo amaan xumida ka jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo deegaanada kale ee ay dawladdu gacanta ku hayso si xukuumaddu ay mas'uuliyad isaga saarto amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dalbanayaan in ra'iisul wasaaruhu uu baarlamaanka hor yimaado si uu kaga jawaabo su'aalaha dhinaca amniga ee ay xukuumadda weydiin doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulankiisa labaad uu maanta qabsomay ayaa waxa hor yaala hawlo adag oo uu ka mid yahay dhameystirka dastuurka dalka iyo ansixintiisa iyo sidoo kale meelmarinta sharciyo muhiim ah iyo la xisaabtanka xukuumadda deegaanada Soomaaliland safiiradii ka socday dalalka midowga Yurub ee dhawaan gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa ay xisbiyada Soomaaliland iyo xukuumadda u sheegeen inay jarayaan kaalmooyinka ay siiyaan Soomaaliland hadii aanay xisbiyadu heshiis degdeg ah ka gaarin muranka doorashada saddexda xisbi ee Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yimid iminka waxaana kulankaasi ku leeyihiin xarunta xisbiga u cid ee magaalada Hargeysa waxaana kulankaasi lagaga arinsanayaa sidii xal lagaga gaari lahaa muranka u dhaxeeya xisbiyada ee ku aadan qabsoomida doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland saraakiisha shirka ku jira ayaa sheegay in la filayo in xisbiyadu ay go'aan isafgarada gaaraan maalmaha soo socda kaasi oo ku saabsan sidii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland ay u qabsoomi lahaayeen midowga Yurub
wufuuda ka socotay ee booqday magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in markaasi ay joojin doonaan kaalmada dhaqaale ee ay siiyaan Soomaaliland hadii aan xal laga gaarin qabsoomida doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland oo bilihii ugu dambeeyay ku muransanaayeen xisbiyada Soomaaliland magaalada Dubai waxa toddobaad ka soo socda ka dhacaya shir ay ka qayb galayaan xubno ka kala socda 104 dal kaasi oo lagu soo bandhigayo maalgelinta iyo sare u qaadista fursadaha ganacsi ee ka banaan wadamadaasi shirkan ayaa socon doona 8 ilaa 10ka bishan April ee sanadkan 2019 dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ujeedka shirka laga leeyahay uu yahay in 400 kun oo dalxiisayaal ah iyo markaasi maalqabeeno isugu jira lagu soo indhajiito si ay u maalgashadaan fursadaha ka banaan dalalka ka qaybgalaya shirkaasi Daawud Al-Shisawi gudoomiyaha gudiga abaabulka ee maalgelinta shirka sanadlaha ah ee 2019 ayaa sheegay in ujeedka ay ka leeyihiin shirkan uu yahay in la sameeyo fursad ay isku arkaan dadka dhaqaalaha haysta ee maalgelinta danaynaya iyo kuwa haysta fursadaha la maalgashan karo sababta ay xilligan u doorteen ayuu ku sheegay in markaasi la tuso maalqabeenada shirka ka qaybgalaya in markaasi ay banaan yihiin fursado yaala dalal badan oo u baahan in la maalgashto wadamada ka qaybgalaya ee la shaaciyay waxaa ka mid ah Algeria, China, Botswana, Ivory Coast, Ghana, Boqortooyada Ingiriiska, Nigeria, Russia, South Africa, Somalia, Mareykanka, Isutaga Imaaraadka Carabta Bolan, Switzerland, Indonesia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Italy, Georgia iyo kuwa kale. Mas'uuliyiin ka tirsan shirkadaha Imaaraadka ayaa indha-indhayn ku sameyn doona fursadaha kala duwan ee madasha lagu soo bandhigayo iyaga oo markaasi kala xulanaya meelaha ugu muhiimsan ee ay danaynayaan. Sidoo kale maalqabeenno u kala dhashay in ka badan 40 dal ayaa si gaar ah fursad loo siinaya inay ku soo bandhigaan baahida ay u qabaan in ay maalgashi sameystaan waxaana ay ka soo kala jeedaan Imaaraadka Carabta Koonfur Afrika, China, Georgia, Italy, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Mali, Botswana iyo Indonesia. Soomaaliya oo shirkaasi ka qayb galaysa ayaa la filayaa in wafdiga ka socda dawladda Soomaaliya ee shirkaasi ka qayb galaya ay ka warbixiyaan fursadaha ka banaan xilligan Soomaaliya ee u baahan in la maalgashto magaalada Jawhar ee caasimadda maamulka Hirshabeellana xildhibaanada maamulka Hirshabeelle iyo madax kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa lagu amray inay isaga guuraan hoteelka Suubiye oo ku yaala magaalada Jawhar kadib markii kooxda Al-Shabaab ay amar ku siiyeen maamulka hoteelka in ay baneeyaan maamulka hoteelka ayaa u hoggaansamay amarka ka soo baxay Al-Shabaab waxaana durbadiiba lagu wargeliyay xildhibaanada iyo madaxda kale ee hoteelka degana inay saacada gudahood isaga guuraan hoteelkaasi iyadoo hoteelka ay ku hareen dad tiro yar oo shacaba waxaa xildhibaanada iyo madaxdi kale ee amarka Al-Shabaab saameeyay ay u guureen hoteel kale oo lagu magacaabo Weheliye oo aan ka fogeyn halka uu ku yaalo hoteel Sabre lama oga sababta amarkan ka dambeysa iyadoo hoteelka si weyn loo ilaalin jiray oo uu markaasi lahaa difaaciyo dhagxaan iyo biro lagu gooyay hase ahaatee warar hoose ayaa sheegaya in maamulka hoteelka uu door biday inuu badbaadsado dhismaha iyo dhaqaalaha hoteelka si aysan u dhicin weerar kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab mudooyinkii u dambeeyay amaanka magaalada Jawhar ayaa cabsi laga muujinayay iyadoo ay jiraan in Al-Shabaab ay hawlgalo ka fulinayaan inta u dhaxaysa Jawhar iyo Qaliimow iyo degmada Balcad oo toddobaadyadii la soo dhaafay gaadiid fara badan ay ku gubeen Al-Shabaab ayaa amarada nuucaan iyo kala ku soo rogo hoteelada ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolada dalka oo ay ku amraan inay bixiyaan lacag baada iyo inay ka guuraan shakhsiyaad aysan la dhacsanayn oo hoteeladaasi degan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ee gudiga ganacsatada ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay mudaharaad 3 maalmood soconaya oo ay uga cabanayaan canshuurta ay dawladdu ku kordhisay gudiga oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dawladdu ay xad dhaaf u kordhisay canshuurta 2 sano ee u dambeysay gudiga ayaa sheegay in containerkii horey loogu canshuuri jiray 8,000 oo dollar lagu canshuuro iminka lacag dhan 120,000 oo dollar waxa ay sheegeen in canshuurtaasi ay tahay mid xad dhaaf ah oo aan la aqbali karin taasina ay keentay in albaabada isugu dhuftaan goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Nairobi caasimada wadanka Kenya qaasatan xaafada Isli ee ay Soomaalidu ku badan tahay waxa gudiga ganacsatadu ay sheegeen in dhaqaalaha dheeraadka ee lagu soo rogay uu curyaaminayo ganacsigooda oo uu hoos u dhigayo isla markaana aanay faa'iido ka helin ganacsiga
tukaamo badan oo ku yaala xaafada Isli ayaa albaabada loo laabay ayada oo lagu dhawaaqay mudaharaad soconaya muddo 3 maalin ah oo lagaga cabanayo canshuurta ay ku kordhisay dawladda Kenya ganacsatada ku ganacsada xaafada Isli ee magaalada Nairobi dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale cabasho uga soo yeertay ganacsatada xaafada Isli ee magaalada Nairobi ayagoo ka cabanaya canshuurta dheeraadka ah ee ay mar walba ku kordhisay dawladda wadanka Kenya deegaanka Soomaali Galbeed hadii aan eegnana xisbiga talada haye ee gobolka Soomaalida ee hoostaga Ethiopia oo shir uga socda magaalada Jigjiga ayaa isku raacay in la beddelo magaca iyo calanka xisbiga xubnaha xisbiga oo shirkooda maanta oo arbaca soo gabagabeeyay ayaa ansixiyay in la beddelo calanka iyo magaca xisbiga waxaana magacii xisbiga ee ahaa xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Ethiopia lagu beddelay xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida SDP sidoo kale waxaa la beddelay astaanta xisbiga oo markii hore uu ku dhex jiray calanka dawladda federaalka Ethiopia waxaana astaanta lagu soo koobay xidigta qaybta sare kaga taal calanka buluuga oo dhexda uu kaga jiro geel tan iyo markii ay isbeddeladu ka dhaceen gobolka Soomaalida ay degto ee hoostaga Ethiopia ayaa waxa ay soo tarayay tilaabooyin wax lagaga bedelayo habdhaqankii maamulkii hore ee uu hoggaaminayay Cabdi Maxamuud Umar Cabdi Ilay madaxweynihii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida oo iminka xabsi ku jira gobolka Shabeelaha hoosana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa danab ayaa hawlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeelaha hoose ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa danab ayaa saacadihii la soo dhaafay la wareegay deegaanno horle oo ka tirsan gobolka Shabeelaha hoose oo ay horay u maamulayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxana deegaanadani ay yihiin kuwo ay saldhigyo waaweyn ku lahayeen ururka Al-Shabaab iyadoo ciidanka danab ay saacadba saacada ka dambeysay Al-Shabaab ka qabsanayaan deegaanno horle ciidanka xoogga dalka gaar ahaan danab ayaa raashin qaybin ka wada deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose oo ay kul hore kala wareegeen Al-Shabaab taliyaha ururka afraad ee danab gaashaanle Cabdiraxmaan Sheikh Umar Jeeni Qaar ayaa sheegay in hawlgallo ay ka sameeyeen deegaanada ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ay ku soo arkeen horumar la'aan dhinaca waxbarashada biyaha iyo nolosha qaybaheeda kala duwan taasi oo ku qasabtay ciidanka in ay isku dhex wadaan gurmadka iyo weerarada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab taliyaha ciidamada dhulka General Odowa Yusuf Raage oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hawlgalladu ay sii socon doonaan isla marka ana looga gol leeyahay in guud ahaan dalka lagaga xoreeyo ururka Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulayaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaasatan kuwa danab ayaa saacadihii la soo dhaafay la wareegay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Shabeelaha Hoose iyo Shabeelaha Dhexe oo ay horay u maamulayeen ururka Al-Shabaab wararka Soomaalida ka baxsan hadii aan eegnana haweenay haysataa laba baasaboor oo Shiineysa iyo qalabka fayriska kumbiyuutaraadka ayaa la soo sheegayaa in la xiray kadib markii ay gashay Mar-a-Lago Club oo uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump haweenaydan oo la yiraahdo Eugene oo ah 32 sano jir ayaa u sheegtay kooxaha amniga in ay joogtay Florida Club si ay u aado baarkeeda dabaasha sida ku cad dacwada dambiga maxkamada degmada ee Mareykanka waxaa la sheegayaa in caqabad ka haysata xagga luqada darteed in lagu fasaxay isla markaana ay sheegtay inay ehel la tahay qof ka shaqeeya goobta uu madaxweynuhu leeyahay isla markaana uu imaada dalxiis had iyo goor Mudane Trump wuxuu ku sugnaa Palma Beach xilliga ay dhacaysay dhacdadan Sabtidii 30kii Maarso sida ku qoran galka dacwada haweenaydan ayaa ka been sheegtay sababta ay u gashay goobtan amnigeeda aadka loo ilaaliyo xilli uu madaxweynuhu ku sugnaa meesha sida laga soo xigtay waraaqda maxkamada markii ay soo gashay xirada waxay bedeshay hadalkeeda iyadoo u sheegtay qofka fadhiyay miiska soo dhaweynta martida in ay u timid in ay ka qayb gasho munaasabada jimciyada qurumaha ee Shiinaha iyo Mareykanka haweenayda la tuunsanaa ayaa la kaxeeyay intaasi kadib iyadoo iminka su'aalo dheeraad la weydiinayo ugu dambeyntiina dadka reer Algeria ayaa damaashaad ka bilaabay caasimadda markii ay maqleen in madaxweyne Cabdi Aziz Bouteflika uu ku dhawaaqay iscazilaadiisa oo isla markiiba dhaqan galeysa kadib 20 sano oo uu xilka hayay gawaarida hoonka garaacaya ayaa laga maqli karaa wadooyinka dadka oo calanka dalkaasi wurfinaya isla markaana heesa qaadaya ayaa damaashaad ka dhigay gudaha caasimadda wadanka Algeria mid ka mid ah dadkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in madaxweyne Cabdi Aziz Bouteflika uu xilka ka dago isla markaana isbeddel uu ka dhaca dalka Algeria
dalka Algeria waxaa in muddo xukumeeyay madaxweyne Cabdi Al-Aziz Bouteflika oo sanadihii dambe uusan caafimaadkiisu wanaagsanayn waxaana dibad baxayay ka bilowdeen dalkaasi kadib markii uu madaxweyne Bouteflika shaaciyay inuu doorashada soo socota ka qayb galayo balse ugu dambeyn cadaadis dheer oo la saaray kadib waxa uu go'aansaday inuu tanaasulo oo uu iscasilo waxa inta ku dhawn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Gra TV